السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيبي سود وهذا وأنا ولا شيء نضيف قرن يجي كذا يدي وحول بهاي سود وهذا إن لي هاي أنا تهني وعناتو هذا هو اللي جوتي ويلكم هذا دي وعصب تهنا سود وو يدنا ويلكم لايك تشير كي سبسكرايب كنا هكا إلا ونجي كذا وحول بهاي إن نضيف قرن سود وهذا إن لي. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد، حسبنا الله ونعم الوكيل، الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنتم من الظالمين. إلهي وحن كبر يا إنو ماركتي خاتمة إنو سمية وعين سلامة يا وحن ربا إنا وحير كهدلو قبر ده هالكا سارن بادركتين قبر ده هالكا سارن هرتان وانو هم بليين يا وانو كفانا يا إلا نوال بوحبا ودارن موقت لكن وحن لياوي oo aad iyo aad aan ula yaab oo iga yaabiyey waxaan waaga hore arki jiray gabdho jealous noqda oo haday arkaan gabar ka qurux badan ama gabar horumar sameysa ama gabar dhahda anigu kaligay baan ahay oo ana ugu qurux badan ama ugu codkarsan ama ugu khatarsan gabdho jealous noqda la arki jiray. Laakiin sanadka maanta waxa la arkay niman jealous noqonaya. Waxaan arkayay dhalinyaro gabadha ku mashquulsan oo maaragtay wax ka sheegaya laakiin haddana iska dhigaya inay maaragtay joking ku ciyaarayaan oo maaragtay fanfan ahaan u jaifeynaya. Ummaduna waxay tiraahdaan kor waayeel waa wada indhoh, kor waayeel waa wada indhoh baa la yidhi. Ummadda Soomaaliyeed qof kasta waxa weeye waxbuu garanayaa, laakiin waan la yaabay in rag Soomaaliyeed jalas ka noqdaan gabadhanu hadday qurux badan tahay iyo hadday fool xun tahayba iyada isku kalsoon. Waa kalsoonidii oo qofoo socota. Barnaamijkayga la dhaho kalsoonidu waa muhiim. Waxa keliya aan ka raadiyay gabdhaha waa intaa, because wax kastoo aad tahay haddaad fool xun tahay iyo haddaad qurux badan tahayba adigu kow waa inaad isu haysato inaad tahay qofka adduunka aan laga horeyn, qofka horeeyaba aanu jirin. Markaa taa aaminto waxa weeye waxbaad qabsanaysaa, meel baad gaaraysaa, meel baad gaaraysaa, waxna waad qabsanaysaa. Raggu laakiin maxaa dhiba, waxaa dhiba inay gabadhu dhahdo waa karti badnahay, inay gabari dhahdo waan qurux badnahay waa la dhibsana. Laakiin waagi hore iyagoo dhibsadaan way aamusi jira. Hadda laakiin rag baaba meelo u soo fariistaba oo gabdhaha wax ka raadiya oo duuqdii yeertaba gabar ma hadashaa hore kasoo qaadanaya, haddana iska dhigaya inay gabdhaha taageeraan, inay gabdhaha u hiiliyaan, inay gabdhaha wax dhahaan. Waa dabeecadaha soo baxay sanadkan dambe ee dhalinyarada hadda soo baxday ee qarnigan ku jirta lagu arkay waay. Weliba dhalinyaro xataa maaha raggaasu oo hadda dhalinyaro laguma xisaabi karo, sababto ninka dhalinyaro waxaa la dhihi karaa intuuyan soddonka gaarin. Qofka bini-aadamka hadduu soddonka gaaro maaha dhalinyaro, waa majuuga waay, waa qof koray waay, waa qof weynaaday waay, waa qof xumaan iyo samaanba kala garanaya waay, waa qof ku jira heerkii wax lagu ilaalin jiray ama wax lagu tirakoobi jiray ama wax lagu cabiri jiro qofku ku jira. Marka anigu waan la yaabay gabadhan nafteeday ka hadashay, aadna waan usoo dhaweynaya gabdhaho dhanna inaysaa isugu kalsoonaadaan baan jeclaan lahaa, oo gabar kastiba ay isu aragto iyada keliya inay tahay midda adduunka haysa, iyada keliya inay tahay midda laysu dilo, iyada keliya inay tahay midda loo dhammaado. Waana sax idinka marka raggan diidan inay gabari dhahdo aniga waan qurux badnahay, rag baa ii dhintay, rag baa ii dhaawacmay, rag baa ii jecel, rag baa maaragtay dartay sunu cabay, that's true. Haddaad naag aad gabar aad jeclaato qasab hawl baad u maraysaa. Haddaydanaana jeclayn oo maaragtay aadan gabar aad jeceshahay aadan doonana dee ma guursateen, barkiin reeray leeyihiin, barkiinna waa kusoo jiraan. Haddana waxaa ku dhibaysaa oo aad dhibsanaysaa in gabari dhahdo waa la ii dhintay iyo wiilbaa jeclaaday. Yes, that's true. Annaga haddaan idinaana jeclaanin dee nama guursateen, haddaadana jeclaanin xoolo nagama bixiseen, haddaadana jeclaan ma wada noolaaneen oo isma raadsaneen oo ima shukaansateen, annagu ma shukaansadeen, aniguna waa ku jeclaada adna waad jeclaad. Labadeenna jacayl ina dhex maray baana keenay inaynu reer dhaqanno, labadeenna jacayl ina dhex maray baa keenay inaynu bulshada intaa leeg iskala soo baxno. So way ay ku dhibeen marka maxay taa sababta ay ku dhibayso, maxay taa sababta keenaysa inay ku dhibto in aan wax la jeclaado aan sheego
in maaragtay mise adiga keliya rabta inaad dhahdo anaa ku jeclaaday oo adiga weligaa maaragtay adigu aada hadasho laakiin anigu aana hadlin adigu aada sheegato waxaad rabto laakiin anigu aana sheegan taasaad inanka muuqata raggeena soomaaliyeed weliba dhallinyarada weliba wiilasha aan arkay ee jokinka ka samaynaya because wa haddaad adigu jeclaatay anigu waan ku jeclaaday marmar waxaa jirta anigu aana ku rabaa inaad jeceshahay maxaad u diidan tahay maxaa keenaya inaad ka qaraxdo maxaa keenaya inay ku dhibto waa midda aan la yaabay weligay rag jalas noqonaya ma arkin raggu marka waxay rabaan oo iska dhaadhiciyeen inay iyagu wax walba iyagu dhahaan anaa gabadha jeclaaday iyagu dhahaan aniga keliya lay dhintaa iyagu dhahaan anaa gabari jecesha iga daba oroday intaa keliya laakiin ma ogola inay gabari dhahdo war aniga waa lay jeclaan aniga somali iyo cabi aniga maxay ahaytoy rag baa iga daba orda aniga waa haddii la dhaho way dhibsanayaan waana ka muuqataa because gabadhan ummadii oo dhan nin walba way u saaran tahay nin walba horta sanadkan gabdhihii wallaahi gabdhihii way soo baxeen saasaa la rabaa raggayna baraysaan anigu waxaan dhihi lahaa gabar kastoy waxaa tahay banaanka la imow ka hadal waxaa tahay waxay ku baraysaa raggay ku baraysaa ragga sanadka waan baranay weliba labadii gabdhood gabadhii soddohdii gabadhaanba raggeena bareen rag badan oo aan awal u haystay been noo sheegi jiray laakiin bustaha hoostooda waxa ay afka ka sheegayen waxa urkooda ku jiraa laba kale yihin qofku isma qarin karo 10 jeer oo horaan sheegay qofku waxa uu yahay marna ma qarin karo marna si kastuu isu wanaajiyo wallahi ma qarin karo marbay ka taraaraxaysaa wuu muntagaya because waxa taroo kale waxay ku baraysaa ragga tayadiisay ku baraysaa ragga wax ay yihiin bay ku baraysaa beenta raggay banaanka keenaysaa anigu aada baan usoo dhoweynayaa iyadiyo gabdhaha la midka kalsooniduna waa muhiim kalsoonidu waa muhiim barnaamijkaas markaan bixiyey hal sano iyo laba sano ka hor bay ahayd laba sano ka hor bay ahayd markaan somali american somali tv minneapolis aan kasoo daynayay barnaamijka because kalsoonidu waa muhiim kalsooni markaa isku qabto oo aad kalsoonidaada soo bandhigto waxaa kuu soo baxaya inta cadow kuwa waxaa kuu soo baxaya nin walba oo been sheeganaya waxaa banaanka imaanaya qof kasta iyo waxa uu yahay baad qiyaasi karaysaa laakiin haddaadan kalsooni qabin haddaadan wax sheegan karin haddaadan maaragtay wax cabiri karin bohol baad ku dhacaysaa marka horta gabdhihii raggii bayna barayaan raggana waynu baranaynaa anigu waxaan dhihi lahaa ama islaan ahow ama gabar ahow ama mid yar ahowey wax aada qabto qofna ha kala gaban weliga waxaad jeceshahay qalbigaaga ku jirana qof kale ha uga gaban oo ha dhihin saasaa lay dhahayaa iyo amaa saa lay dhahaa iyo no wax aada rabto adigu qof uma noolid adaa isu nool keligaa hooyadaa aday ku dhashay adigaa ilaahay adduunka ku keenay adaa aakhiro keligaa tegaysa adaa keligaa lagu xisaabaya marka qof ha u noolaanin qof ha u noolaan adigu isu noolow adigu maxaa tahay adigu maxaa iska bedeli kartaa adigu sidee isu aragtaa adigu maxaa because qof kasti wuxuu isu arkuu noqdaa dadka hadda maaragtay noqda selfishka noqda ee aada nolosha uga dhacaa iyagaa waxay isu arkaan inay wax liita yihiin inay wax qabsan karin in dadku caynaayo in iyaga keliya lagu mashquulsan yahay inay dulli yihiin qofkii wuxuu aaminaya inuu waxba ahayn taasuu noqonaya haddaad wax liidatay oo aad isu aragto inaad qof horumar gaaray tahay adoon waxba haysan inaad tahay qof cod kara adoon hadli karin inaad tahay qof wax qabsan kara adoon wax qabsan waa gaaraysaa one day you success one day waad gaaraysaa one day meesha u socoto waad dihigsanaysaa one day goolkaad leedahay waa gaaraysaa meeshaa rabto waa fariisanay kursigaad rabtay waa ku fariisan laakiin waa goorma waa markaa isku kalsoonta taasna maxay ku tusaysaa waxay ku tusaysaa wax kasta oo caqabada oo kugu xeeran wax kastaoo caqabada oy tahay inaad iska ilaaliso dadka aad tahay inaad ka fiirsato dadka aad tahay rabaa inay niyadda kaa dilan because nimankanu hadda gabadhaa waxay ugu mashquuleen ama jokinka uga dhiganayaan ama ugu jeesayaan waxay rabaan inay gabdhaha kaleeto ay qalbiga ka dilaan inay isu arkaan alla heblaaya lagu mashquulay gabadha saa tiri waa lagu mashquulay haddaa hadasho ama lagugu mashquulaa no waxa ilaahay xaaraantinimeeya ka xisho waxa ilaahay xaaraantinimeeyana waa la yaqaanaa waa cayda waa fusuqa waa inta xun oo hadda la jecel yahay inta xun oo hadda la jecel yahay adoo gabar inta halkaas soo istaagto inaad maaragtay waxaan ilaahay jeclayn samayso taas ilaahay ma jeclo laakiin inaad hadasho inaad isku kalsoonaato inaad is-aaminto inaad ogaato ninkaanu inuu yan waxba ahayn adiga daraada adiguna marka aad rabtana
أتك أقبل إيسو مركا عربتان عدلاد إيسو إنت هدا آمنتو هلبا قار إيسا وحاد نبران إيسا رقا إيو نعيد إيسا وحاد بران إيسا رقا دبي عده لغو قرتو رقا دبي عده لغو سو سارو دقن كأيليهين هذا الكودة من سام أنا ونين كستا وميديها كهدلا أما يوتيوب هكجرو أما فيسبوك هكجرو أو هدلا وميديها فريستا وإي عبرية والله بيني مشي ذا because waxa ii cabiran inta uu jiro iyo waxa uu sheegay iyo sida uu aaminsan yahay qofku wax kasta oo wanaag u sheego bentis way way soo baxaysa rag badan marka way ka caraysiinaysa waxaan loo soo qaadanay haw malaynin in ma aragtay la iskaga baashaalay no waxa way wal dibsana qofku wuu dibsanayaan way dibsanayaan oo waxay diidayaan in gabar dhahdo waa la ii dhintay waa la ii jeclaaday waa qurux badnahay aniga maxay ahaytay la-aantay qofkaan rabana waan guursanaya because of quruxdayda kalsoonideyda taasaa dhibaysa u fiirso kulligood way u saaran tahay kulligood way ka sheekaynayaan kulligood way ku jooggaraynayaan maxaa keenay ma isweydiis because lama rabo inaad kalsoonida yeelato laakiin maxaa la rabaa inuu behind the door aa ahaato isaga gadaashiisa inaad fadhido behind said inaad fadhido isaga inaad ka dhamayso isagu marka ku dhaho okay anaa ku jeclaaday marku isagu ku jeclaaday tiraahdo ha okay gadaashiisa afarisato isagu uu noqdo role modelka ka horeeya isaga isku sawirto oo isaga aad ka dhamayso isagu uu ku dhaho okay anaa ku nacay go markuu isagu saa ku dhahona adiguna aad qulqusho ha samayni marka waa inuu isagu gadaashaada fadhiyaa because waad leedahay gadaashaada hadduu in fariisanayna gar awdbe taasay dhibsanayaan taasay diidayaan nin walba wuxuu rabaa isagu inuu noqdo kaaba ragga keliya wax jeclaada ragga keliya wax naca gabadhu laakiin no hadday samayso oo tiraahdo waa la jeclaaday waa la ii dhintay waa la jecel yahay waan qurux badnahay waa ma aragtay waa u dhimana wallaahi billaahi annaga dhan bayna gashay ana ko jokin iyo waxaa lagugu shidana maqaayada laakiin waa guul baan u arkaa anu guul baan u arkaa kalsoonidiyo qofaan u arkaa waxaan u arkaa gabar qiimo badan waxaan u arkaa gabadhihii aan laba sano iyo bar raadinayay aadna waan u sabood garaynaya aadna waan usoo dhaweynaya aadna waan usoo dhaweynaya haddaa youtube waxaan ku arkaya mid dhahaya maxay ahaytay gabadhii aabaheeda xiray aabaheed way uu xiraaya warkaas inuu ruyin ubeenya mawi laakiin hadduu xiro way uu xiraaya nafteeday ka hadashay aabaheed way ka weynaatay aabaheed way ka weynaatay xor waayo qofku xor waayo qofku wuxuu rabu samayn karaa intaa waxay jecel yihiin gabadha inayba wax dhihi karin because markii lagu dhaho gabadha aabaheeda xiray gabadhana maxay sheegtay waan qurux badnaa yes ana waan qurux badnaa hadda adduunka waxaan isu haystaa gabadha ugu cod karsan ugu maaragtay isugu kalsoon ugu qurux badan inaa ahay anoo nadiifa qarana naag iga qurux badan naag iga kalsoon naag ila cod kara inay jirin baan aaminsana naag iga karti badan inay jirin baan aaminsana because I believe myself naftayda anaa aaminsan naftaydan ku kalsoonahay intaa hadda aaminto meel baad gaaraysaa laakiin rag ma rabaan intaa way dhibsanayaan saasay u gariidayaan iyo keliya isu arka marka gabadhan waxaan leeyahay horta good luck aad baan kugu faanayaa waana kugu faanayaa dhaxana waad iga kicisay kalsoonidii oo qofana waa tahay kalsoonidii oo qofaa tahay adeer maantay gabdhaha ku dayda isku kalsoonaada ogow in aad adigu haddaanan jeclayn agtaada aan waxba ka ahayn ninku ogow in aadan haddaan adigu gacan qaban aanu soo bixi karin iyo ha noqonin adigu midku isagu ku faano noqo midda isaga ku faanta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya gabadhan waana kalsoonidiyo qofa waxaan leeyahay goheed gabdhaha kalena waxaan leeyahay sidaa isugu kalsoonaada ha noqonin daba socoto ha noqonin daba socoto ee noqo hor socoto kalsoonidaada iyo adeer dadnimadaada la soo bax gabadhan waxaan leeyahay hambalyo quruxdaasay leedahay maasha allah tabaarakallah gabadha ugu qurux badan waaye gabadha isugu kalsoon waaye gabadha loo dhinto waaye yes annagaa leh intaasaaba ku filan nin qiimo badan oo karti badan oo gabar karti badan oo codkara gabar kasti gabadhay ka geysasan dhahaa imaan karta ama dhihi karta anigu waxaasaanaha gabadha haddaa aragtaan gabar dhihi karta waxaas saasaanahay ama waxaas ma jiraan gabar isku kalsoon waaye waana qof loo baahan yahay qofkuna wixii nool baana ku nooleeya wixii nool baa ku nooleeya goheed baan ku leeyahay aad iyo aad baan kugu faanaya waana ku hambalyeynaya keep going baan ku leeyahay gabdhahana waxaan leeyahay
ku kalsoonaada naftiina, ku faana naftiina, ku kalsoonaada ku faana naftiina. Intaasaan leeyahay, aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo ah nadiifa qaran iyo jikadeedii wax walba hays oo ay ku lahayd qaybta YouTube-ka. Haday tahay markii ugu horeysay like-ta, share-ka, subscribe-ka iyo gambaleelka furad. Da hore ila joogtana waad mahadsan tahay. Inta ay inka badan baan ka rabaa. Waxaan kaloo rabaa gabdhaha waa inaynu inagu isa soo saaro. Waa inaynu inagu isa ragga waad aragteen gabar hadday hadasho kulligood way soo qaadanayaan, kulligood way soo saaranayaan, kulligood way cambaaraynayaan, kulligood way ka hadlayaan. Idinkuna waa inaynu inagu isa soo saaro. Waa in iyaguba unit bay noqdeen, aan unit noqono. Fikraddaasaan idin ka tagayaa. Waan idin salaamayaa. Barnaamijkana meesha uu leeyahay gaarsiiya. Komantigana igula soo wadaag fikraddaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kalsoonidii oo qofa. Keep going.